calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo talaada oo qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah beesha caalamka oo dul dhigi doonto farmaajo inuu yahay qaswade haduu baaqdo shirka lagu ballansan yahay xalane iyadoo ay beesha caalamka dadaal ugu jirto qabashada shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ku yeeshaan muqdisho ayaa waxaa soo baxaya caqabada uu shirkaasi wajahayo beesha caalamka ayaa fulisay qodobo ka mid ah shuruudihii ay wateen madaxda maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland ay ahayd in shirka lagu qabto goob dhexdhexaad ah ayaa u qoondeysay in lagu qabto xarunta afisyoone waxaana markaasi kadib soo baxayay inuu si weyn uga cagjiidayo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaada maxamed cabdilaahi farmaajo uuna doonayo shirkaasi inuu fashilmo intii qabanqaabada shirkani ay bilowday beesha caalamka waxay madaxtooyada soomaaliya si cad ugu soo shaac baxday inaysan raalli ka ahayn shirkaasi waxayna qaaday tallaabooyin ay ku fashilinayso shirka afisyoona ayna ku hor dhigayso caqabado ugu yaraan keeni kara inuu jiitamo ama aanay natiijo ka soo bixin filla soomaaliya saddex qorshe oo farmaajo uu dejiyey inuu shirka beesha caalamka ku fashiliyo ayaa kale ah kow in shirku ku koobnaado saxiixda is-afgaradkii lagu gaaray magaalada baydhabo ee guddiyada farsamada gaareen arrintani oo ay ka soo horjeedaan axmed madoobe iyo saciid dani laba in shirku aanu ka qayb gelin farmaajo uuna xil saaro ra-iisul wasaare rooble arrintani oo beesha caalamka gebi ahaanba diidan saddex in madaxtooyada ay adeegsato madaxweynayaasha maamul goboleedyada taageersan si ay markooda uga hor yimaadaan shirka afisyoone haddana way dhacdo qoorqoor iyo lafta gareen ayaa gebi ahaanba ka maqan dalka islamarkaasina ku raaxaysanaya dalkaasi turkiga waxaa muuqata in farmaajo ujeedkiisu yahay inaan la qaban doorasho aanu hubin inuu ku soo baxayo isagoo adeegsanaya farsamooyin badan arrintuna isku beddesho loolan siyaasadeed iyo dano gaar ahi oo ay isku haystaan farmaajo iyo taageerayaashiisa oo dhinacahi dani axmed madoobe iyo isbahaysigooda musharaxiinta mucaaradka oo dhinacahi beesha caalamka ayaa hadda wajihi doonta xaalad kale oo aad u adag oo xal loogu helayo caqabadaha la hor dhigayo shirkii ugu dambeeyey ee la isugu keenayo madaxda kala diidsan ee soomaaliya islamarkaasina xalkii ugu dambeeya doorashada halkaasi lagu gaari doono si kastaba ha ahaatee filla soomaaliya farmaajo ayaa diidan in xalane uu dhex galo islamarkaasine halkaasi lagu soo heshiiyo waxa uu doonayaa in filla soomaaliya uu kusoo xaraysto kadibna waxa uu rabo oo halkaasi sameeyo dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka somalilan oo laga helay cudurka caabuqa sagaal iyo toban madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan cabdilaahi saylici ayaa xaqiijiyey inuu haleelay cudurka caabuqa sagaal iyo toban islamarkaasina uu saddexdii cisho ee lasoo dhaafay la tacaalayay cudurkani caabuqa sagaal iyo toban qoraal uu bartiisa twitterka ay soo dhigay ayuu ku sheegay in cudurku ku dhacay isagoo ku booriyey dadka inay raacaan tilmaamaha wasaaradda caafimaadka islamarkaasina ay isaga iyo inta kale ee xanuunsan uu usoo duceeyey uu yidhi allaha caafiyo anigay inta kaloo xanuunsan cudurka caabuqa sagaal iyo toban oo dunida dhibaato ba-an ku haya ayaa maalmahan dambe ku soo labakacleeyey qaar ka mid ah deegaanada soomaalida waxaana la sheegayaa in dadka shacabka ahi aanay intooda badan raacin tilmaamaha ka imaanaya wasaaradda caafimaadka sidoo kale magaalada muqdisho ayaa noqotay meel aad dhimashada ugu badatay islamarkaasina khabuuraha ay buux dhaafayaan dhinaca kale howlgal lagu fuliyey xaafado ka mid ahi magaalada dhuusamareeb ciidanka maamulka galmudug ayaa xaafadaha magaalada dhuusamareeb ka fuliyay howlgallo lagula dagaalamayo kooxo burcad ahi oo habeenadii lasoo dhaafay dhibaato ku hayay shacabka ku nool caasimadda howlgalka uu hogaaminayay taliyaha saldhigga dhuusamareeb maxamed mire maxamuud taliyaha nabadsugidda caasimadda galmudug cabdishakuur daahir ducaale taliyaha birmadka ee booliiska caasimadda ayaa lagu baarayay gaadiidka kala duwan ee isticmaala waddooyinka xaafadaha iyo bartamaha laamiga ee magaalada dhuusamareeb xaafadaha laga sameeyey howlgalka waxaa ka mid ahi waaberi iyo horseed iyadoo lagu soo qabqabtay dad laga shakiyey islamarkaasina qaar ka mid ahi ay wateen hub sharci darro ahi oo kal hore laga mamnuucay in lagu dhex wato magaalada dhuusamareeb fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya sir la helay kulan qarsoodi ah oo dhex maray saraakiisha amisom iyo farmaajo ayaa ka dhacay filla soomaaliya waxaana looga hadlayay sidii ciidamada amisom qayb ugu noqon lahaayeen weerar lagu qaadi doono musharaxiinta mucaaradkii axmed madoobe iyo dani maadaama shirkii halkaasi lagu ballansanaa xalane uu ku dhow yahay gebi ahaanba inuu fashilmo maadaama lafta gareen iyo qoorqoor uu adeegsanayo farmaajo inaysan ka soo qayb gelin kuna cadaadiyaan in shirka lagu qabto filla soomaaliya
saraakiisha ayaa sidoo kale loo ballan qaaday lacag dhan $3 million iyo in filla Soomaaliya ka difaaci doonaan eedeymaha cadaadis kasta oo kaga yimaada beesha caalamka talaabada ciidamada AMISOM ee ugu horeysa ayaa lagu amray in ay go'doomiyaan Axmed Madobe oo dhex degan garoonka talaabada ciidamada AMISOM ee ugu horeysa ayaa lagu amray in ay go'doomiyaan Axmed Madobe oo dhex degan garoonka kana mamnuucaan kulamada uu la yeelanayo mucaaradka hadda kadib taasi ayaa macnaheeda looga dhigay in amaanka uu xun yahay isla markaasina la doonayo in marmarsiyo loo raadiyo Axmed Madobe sidii lagu soo qaban lahaa si kastaba ha ahaatee farmaajo iyo Fahad Yasin ayaa qorsheynaya qorshe halis ah sidii ay ugu guuleysan lahaayeen Dani Axmed Madobe oo dhex degan garoonka diyaaradaha ama xeendaabka xalane qariska tuurnimada filla Soomaaliya wixii ka soo kordho halkan kala soco calan sida media fadlan la joog oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xasaasi ah dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti oo dah furay talaalka caabuqa 19 asna istilaalay ummadda Soomaaliyeed ayaa farmaajo baraha bulshada ku faafisay inuu noqdo qofka ugu horeeyo oo lagu talaalo cudurka caabuqa 19 talaalkiisa ee shalay la keenay magaalada Muqdisho hase ahaatee farmaajo ayaa aad u cabsada madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Umar Geele iyo marwada koobaad ee madaxweynaha Qadra Maxamuud ayaa laga talaalay isniintii shalay ahayd cudurka caabuqa 19 madaxweynaha ayaa bilaabay talaalka wuxuuna ugu baaqay dhammaan bulshada reer Jabuuti in ay istalaalaan kana hortagaan cudurka caabuqa 19 xaqiiqda ah in uu isagu istalaalay marka hore madaxweyne Geele wuxuu xambaarsan yahay dhambaal dhiirigelin ah oo uu dirayo muwaadiniinta Jabuuti kuwaas oo ku boorinayo inay iyaguna sidaas oo kale sameeyaan daafurkan rasmiga ah ee ololaha talaalka qaranka oo bilaabanaya shalay oo isniin ahayd sidoo kale wuxuu keenayaa fariin rajo ahi oo ku saabsan rajada ah in si rasmi ah loogu ciribtiro cudurka caabuqa 19 dalkaasi Jabuuti xubnaha dawladda iyo gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka iyo waxyaabaha kale ee mudnaanta leh ee loo qoondeeyay inay helaan daaweynta ayaa sidoo kale bilaabay shalay oo isniin ahayd xusuusna in jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay mid ka mid ah wadamada ugu horeeya ee mantiqada ay ka bilaabeen talaal wadareed dadkooda oo looga hortagayo cudurka caabuqa 19 kadib markii madaxweynaha Jabuuti oo talaalkaasi sameeyay ayaa baraha bulshada waxa isqabsaday farmaajo adigana bilaaw maadaama ummadda Soomaaliyeed ay cabsi xoogan ka qabaan cudurka caabuqa 19 talaalkiisa oo wadamo badan ay diideen hase ahaatee farmaajo oo ka cabsanaya xabad inay agtiisa bam ka diraahdo miyaa doonaya inuu noqdo qofka ugu horeeyo oo talaalka caabuqa 19 ee Muqdisho la keenay bilaabo dhinaca kale Koonfur Galbeed oo baaqiya amarro isla socda soo saartay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saartay amarro looga hortagayo faafida cudurka halista ee caabuqa 19 oo ku soo laba kacleeya gudaha Soomaaliya gaar ahaan Koonfur Galbeed lana diiwaan geliyay kiisas badan magaalada Baydhabo ayaa waxaa kulan looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyay caabuqa 19 ee deegaanada Koonfur Galbeed ku yeeshay guddiga la socdo xaaladaha cudurka caabuqa 19 ee maamulkaasi guddiga ayaa soo saaray amarro cusub oo lagu xakameynayo cudurka caabuqa 19 waxaana ka mid ahaa in bulshada Koonfur Galbeed ay xirtaan afxirka isla markaasina qofkii aan xiran lagu ganaaxi doono lacag dhan $5 sidoo kale guddiga ayaa amar ku bixiyay inaan la jiifan karin masaajidyada lana keeni karin janaasada qofka uu dhinta cudurka halista ee caabuqa 19 sidoo kale ay mamnuucayaan dhammaan kulamada sida xafladaha iyo shirarka waaweyn maamulka ayaa amarada uu soo rogay ayaa waxaa ku jira in qof kasta oo dhinta cudurka caabuqa 19 duugistiisa loogu dambeynayo wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed iyo in qofkii isaga shakiya cudurka uu tagi doono xarunta caafimaadka ugu dambeyntii maamulka Koonfur Galbeed ayaa dowladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga ay ka codsaday inay agabyo looga hortago cudurka si degdeg ah ula soo gaaraan maamulka Koonfur Galbeed. Dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.